السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وإن سلام صحاب تسود وهذا ودكان كي ما دكان كي كشيد انتهاي إدرك أروسي ذا إمادين سو أفر درك أروسي ذا كم إذا يعني أنتو صايا بكوس ويبدين هين كلا ربضنا ويليهين وإن ولا تسوي سوري وإن كحما إن وكل سو ولا فرفرين بكوس دام ولا فرفر وحيق ربع رستو إن أمير صار صارو وأم بانجيو ويق ربان هذا أفر إيه كم إذا يعني سو بحشي وإن تسايا oo afartan meesha saaran oo hadeer creamka uu ku ka yahay raar ku xigo black iyo green afartaas waayo haddii aad sayluun leedahay way ku anfaceysaa hadii aad aroos tahay oo gabartaa aroosanaysidna way ku anfaceysaa soo gabdhaha waqtigooda ha qaataan si fiican ha u libistaan waa libisatiin masha allah laakiin saasay tahay maalinta maalintaada ee tahay waa inaad si fiican iska gashatid marka markaas magaalada ku cusumaan dhac isku siisid alagaa yaabo hoolka markaas soo gashid gabdhaha sayluuleyda aana maxaa leeyahay iyagana wax waliba oo cusub sayluunka because waa looga baahan yahay oo wax marka ay cusub yihiin gabar gabdhaha isku dooq maaha sayluunka badanaa ka labisto because gabar kasteeta maray ku xiri kartaa cream ay kuleeda reeda kuleeda black hadda ka iyada ka hesho dooqeeda ay kusoo labisanaysaa meesha day xarun sayluun tahayna waxaa looga baahanya wax walibeeto inay ay yaalaan oo markaas loo baahan yahay laga helo soo iyadana waxaa weeya waa lama huraan waa inay sheeg kasta u yaalaan inaan soo dhawaad baa qiimo jaban waa laynka gadaayaa qiimo fiican baa laynka siinayaa la soo dhaweynayaa hadda maryihi baa noo imaaday maanta waa inay soo duubay waa inay soo dhigay hadda isla socod wanaagsan halkan aan ka wal xiriireynaa halkan baa igala soconaysaan subscribe like ish commenti ha noola saaro hadda saacadna iila socotid anigana aan dhiirigelin ka helo وإن سلام يا صحابتوا كنا دكان كين كسودوا هذا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.